waxaa hadda halkan aan ku suganahay laga qaaday meydka cabdiraxmaan cabdullaahi cabdicasiis oo 12 jir ilaa 25 jir u dhexeeyey, isla markana ka shaqaynayay harqaankan aan hortiisa taaganahay ee muqdisho v i b taylor. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in shalay oo jimco ahayd uu isu dhex daldalay ee gudaha harqaanka. Waayid ay waayeen qoyskooda, daraaddiisna ay halkan u yimaadeen isla markaana markii la jibiyey qolka iridka laga gala harqaanka ay ugu tageen meydka wiilka oo meesha yaalay isla markaana isdaldalay. Arrinta cajiibka ah ee meydkan korkiisa lagu arkay ayaa waxa ay tahay in dusha meydka ay kor saarnayd ama ay agtiisa taalay warqad ay ku qornayd dardaaran uu ku sheegayo in cabdiraxmaan uu dhalay 2 caruur ah isla markaana ay u joogto xaas. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wiilkan sababta uu isu daldalay ay tahay dhibaatooyin qoyskooda dhexdiisa ka jirtay, welise lama hubo. Meydka wiilka ayaa waxaa loo qaaday CID-da si loo soo baaro. Dadka deegaanka ayaa arrintani waxa ay la noqotay mid argagax ah. Dhibkan oo ka dhacay aagga isgoyska dabka ayaa dadkii deganaa waxa ay la noqotay mid argagaxa, isla markaana saameyn badan ku reebtay qalbiyadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku sugnaa oo dareenkooda inooga warbixiyey. Waan arrin mucjisa wax garabaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha, laakiin aad iyo aad uga naxa wallahi saan ku soo baxa xataa ma aqaano. Aniga ma arkin waayahan iidii dharka tasha igu dambeysa sidii wixii ka dambeeyay ma arkin, laakiin aad iyo aan xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinba, laakiin aad uga naxnay. Waa malaysan waa hadda wiil yar wax u soo dirsay dukaankaana. Meesha aan taaganahay cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo caruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayay iyo caawinayo qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawin jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo caruur la waaye, waxaan leeyahay waa wixii iigu yaabka badnaa oo aan arko oo qof binaadan oo zaciim oo sidiisoo kale inay waxaan qabsanayaan weligay kuma fakirin. Sidoo kale abtiga cabdiraxmaan ayaa shabeella la hadlay, waxa uuna inoo sheegay in waayitaan ay waayeen isla markaana sababta ay u tabi waayeen shalay ilaa maanta ay ahayd in wiilka uu dhiganayay jaamacad isla markaana khamiista jimcaha uuba maqnaan jiraba, saas daraaddeed ayaysan u tabin. Dhibaatooyin hadda la sheego oo qoyskana aysan jirin, balse baaritaan ayaa lasoo samayn doonaa ayuu yidhi, sababta ama in la dilay iyo inuu asagu isdilayba. Macalin wiilka abtigiisaan ahayd, runtii inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, arrin naxdin aad u weyn ayaa runtii na gashay. Annaga waa weynay khamiistii jimcihii, jimco aad looma dareemin oo arday ahaa khamiistii jimco jaamacadu dhiganayay, marka nin jaamacadiisa aad un baa loo malaynayay. Kolley saakun baan si fiican u dareennay oo taleefonkiisii la waayay, 2 nambar uu lahaa, nambar ka mid ah waaba dansanaa midaa shaqaynayay. Marka waa garin weyn annagoo isle maanta nio saldhiggii ka soo raadiya oo saldhiggii ka soo baara ayaa waxaa naloo soo sheegay. Waxaan isni bal dukaankii un hala jibiyo, waa iska bini aadan, waxaa laga yaabay inuu mootel fajaa ku dhacay. Marka dukaankii aan saa ku jibinay, marka arrintaana la kulan aad naxdintu leh cabdullaahi cabdilcasiis aa la yihaahdaa, adigu da'diisu waa ilaa 27 jir 27 jir meelahaasoo leh. Waa gartay waxaa lahay warqad ayuu reebay oo dardaaran ah, dardaaranka waxaa ku qornaa hal ilaa umanoogu sheegi kartaa? Wallahi kulley warqadda war badan kumaba qornayn ba ani, 2 gabdhoodan dhalaa jirto oo rawdii wax saasa la yihaahdo hala la socda intaas. Arrintan in uu qof isdaldala ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, balse muddooyinkii dambe waxay ahayd mid soo badanaysay, taasoo qofku uu isu dilayo dhibaatooyin markaasi haysto, ama ha ahaato mid arrimo qoysa, ama ha ahaato mid isaga u gaar ah. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada caasimadda ay Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.